حالدا بارده که تاگن گوده هدل که وامید مالیم به مالیم تاکه دنبیسه که روسی که عیسا وحانا دون یدی که لدوانه دل رقان چره اسلامر کاسن ایدد که کن نولاییان ای وقتی حادر کنی تاهمید گباب سی کچرتا سیدو که لدد که لدوانه ای کود قناه دیگان ندامیگا ای وحی یگونه یهین که وحالی سی کچرین و گریادان هرا دیو سیدو که لگاچو مگال دا برعا وحی حرون تاهی گبل کتوگدار xigeenka gobolka Tuudar sidoo kale naha gudoomiyaha gudda baraha gobolka Tuudar ayaa wareysi gaar ah ku siiyay magaalada Burco Television Star wuxuu ka warramay xaaladda taagan waqti xadirkani gobolku wuxuu ku jiraa xaalad abaareed oo meeshii uu maanta marayso meel ka adagaan jirin taasoo ah saameysay dad iyo duuyaba duuyada ay dhamaatay imka waxa imka dhibta u dhisi taaganta dadka ay tahay waayo markii aan kulay duuyadii waa dhamaatay boqolkiiba sagaashan xooli ah ee soo baxay tobanka hareena wax meel gaaray maaha waa wax kaam ku xareysan dadkii markaa waxa dadkii oo qaawan iyo xariyo faaruq ah ayay isu taagan dadkaas uma haystaan biyo ma haystaan baad ma haystaan wax cunaan ma haystaan wax xidhaan xogeen dib aad iyo aad iyo aad u balaaran oo aan meesha qofka arkaa uu ooyo ayaa haysa gobolku ilaa 210 tuulo meelahaas weeye wada buqul iyo toban ka tuulo waxaan soo danahay in mooyaane inta kale waa ina ceelal leh mooyaane waxa saameysay biyelaan baadlaan baadku waa raashin iyo raashinkii xoolaha wixii soo haray cun lahayn midna ma hayaan meel ay u irsanayaanna ma jirto maxamed diir yahay daljir barsaab ku xigeenka gobolka tuudheer sidoo kale waxa uu ka hadlay inay ka taagan tahay deegaanadaasi kala duwan ay ku dhufatay abaarta baaxadda lehi xaalad caafimaad darro waqti xadirkani dilaacday waxaa jira dilaacay xanuun jadeeca iyo qufac iyo shuumbiyood inta way jirtaa marka wasaaradda caafimaadku tiiban bay dirtay meesha waxna loogu soo sheego aad baan ugu ammaanayaa meesha kolba waxna loogu soo sheego wasaaradda caafimaadku waxaanu diraa ambalaasyadii tiiban baanu diraa bisha casba ayana ka qayb qaadataa ayana waanu diraa laakiin de wixii jiray wixii ba kale awood batay waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ee bulshada waxaanay sidoo kale bulshadeenu ka horumartaa intay bulshadeedu waxbarashada isticmaasho deegaanada kala duwan hoos imaada gobolkani Tuudheer ay ku dhufatay abaarta baasane iyo waxay sidoo kale abaartu saameysay xarumihii kala duwanaa ee waxbarasho ee gobolkani Tuudheer iyaduna ku dhawaada 420 dugsi oo ka dhisan deegaanada hoos imaada gobolkani Tuudheer ay xidhay abaartu kuwaas oo aanay waqti xadirkani wax ka baran ardaydu wax ka baran jirtay waxaanu ka hadlay barasaab ku arintaasi iskuulaadkii fiidinka maadaama waxaanu haynay lacagood noqotay magaaladii tuuladii markaa ay 19 casho ama 20 casho kusoo beegnaato maskuulkii bay u shubtaa dadweynihii tuulada joogay bay u shubtaa dadweynaha markaa farabadoon dad u shubaysa ardayda ka fitaa iskuuladii fiidinka lahaa ama iskuuladii ardaydu ay dhigeenaysay degmooyinkii tuulooyinka ka samaysnaa dibadda ayay la xidhmaan maraysaa waa xidhmeyro xaalad biilaan bay u xidhmayaan inanku iskuulkan fiidin buu leeyahay uu gurigu meeshuu joogay waxba loogu dhigi jiray biyo ka cabi jiray halkaa loogu shubi jiray intii markii labadii la waayey aabihiina xoolihii ka baxay ninkii meesha ku ilaalinayay mataqaana arday yar wax siinayay wax u keenayna xoolihii dhaafeen inankii wuxuu siiyay aanu haynin kuwii guriga ku joogayna aanu waxba u haynin iskuulladu waa xirmayaantay oo dadkii imika waxay ku jiraan waxbarashana eegmay wax kalena eegmayn saad u noolaatoon bay u eegayaan imika way ku jiraan gabagabadii barasaabka ayaa waxa uu baaq u soo jeediyay bulshada muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto dadweynaha reer somaliland ama af soomaaliga ku hadla ama islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa in mataqaana baaqaygaasu ku haddi yahay in muddadaa inoo harsan ee bisha saddexaad meel ku jiraysa ilaahay aynu ka filno roobka aynu ka heli jirnay in mataqaana dadka loo soo gurmado wax lala soo gaadho hadday tahay biyo hadday tahay raashin hadday tahay dhar hadday nooc kastay tahayba waxaan codsanayaa in lala soo gaadho wa khaalid bakayle wararka xogogaal baahiyaha caalamiga ee Star TV Burco.